waxaan hayaa ardayd dhigata dugsiga sare. Waxaan maqlay wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu soo rogay, inuu yidhi maxay ahayd dalad cad ayaa la xidhanayaa, taasoo caqabad naga horkeentay waxbarashadayadii oo naga gelisay madmadow badan inaanu sii wadno hayaankayga waxbarasho. Waxaan leenahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir, dalada cadi ma aha dalad asturan, ma aha dalad noqon karta dalad na asturi karta, ma aha waa dalad qaban karto. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga bedesho dalad dacad, waayo ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu nagu sheegay inaan xijaabino. Isagoo ilaahay subxaana watacaala waa ka kule qul yaa ayuhanabiyu qul liaswaatika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, dumarkii mu'minaadka ahaayo xidha xijaabada. ilaahay subxaana watacaala waa ka nabigiisa faraya ee nagu amray inaan xidhanno xijaabka. xijaabka madoowi ma aha maro maaragtaayee caqabad nagu keentay ama aan maaragtaayee wax naga hor keentay. marada xijaabka ah ee madoowi waa mar aan xidhnayn muddo badan, waxaanu xidhnayn ilaa dugsigeegii hoose, ilaa dugsigeegii sare. maanaan arag maro ka asturan ama maro maaragtaayee ka astur badan maryaha kale. mudane madaxweyne iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan ku codsanaynaa in nala ka bedelo dalad dacad. bismillah. mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in maxay ahayd aad naga bedeshid dalad dacad sababo shira awgood. maxay ahayd haddaan nahay arday ingaaratan hablaha ma sii wadi karayno? maxay ahayd hayaankii waxbarasho ee aan muddada dhowrka aan soo wadnay amaba muddada badan aan soo wadnay? maxay ahayd sababo jira awgood, waayo ah marada cad ma aha maro buuxina shuruudihii xijaabka amaba looga baahnaa inanta muslimadda ah inay xidhato. maxay heeday waa mara xafiif ah, waa mara cad, waa mara isha dadka soo jiidanaysa. sababo jira awgood markaa ma sii wadi karno hayaankii waxbarasho ee aan muddada badan soo wadnay ee aan ku hamiyeynay inaanu gaadhno mowqifeega. mudane wajir, waxaan kaa codsanaynaa in maxay heeday marada cad oo aad inaad naga bedeshid oo maxay heeday aad naga deysid codsi aanu kuu soo gudbisanay awgood. waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay hablaha gobolka Togdheer ee dugsiyada sare inaad riiskii aad bedelka samaysay aad loo sameeleyeysid, haddii aad codsiga anigu aan leytigelin inaad aayaddii kitaabka kusoo dhigteenad gelisada hayaa yuhadmeeli qul yaaswaajiba wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yucrafna falaa yudayn wakaana allahu qafuura raxiima.